مولدك حكم كيسو ومحي حكم كمولد هو مستحب ووحلة على يستعين السماء بدعة ليلة بدعة المولد أصل كمالها دين إسلامك وشيء دب كيمد وشيء حادثة أقوال علماء بدعة حسنة وحلا اللي رجال يستنى معنا ما سمعنا يسوع دليل لما نقول يسوع نين كدليل كضيانة ونين كتابك على دليل كواهي ونين سنة النبي صلى الله عليه وسلم عليه دليل كواهي هو يا رسول صلى الله عليه وسلم يا صحابته iyo dhamaan qurun ثلاثه hal sheekhood hal waxa weeyaan may diidin oo waxa weeyaan kamanida tagi laakiin markii waxa weeyaan sheegan qof sheekh oo waxa weeyaan uu kalsoo yahay uu soo waxa weeyaan uu dadkii u jideeyay inay sameeyaan culimadii islaamkuna ay isku waafaqeen in maxay ahayd shay wanaagsan ay tahay qofkii markaa kadib inta kadib qofkii sameeyaa waa qof laga waxa weeyaan sawaabin qofkii ka tagana loo ciqaabin maayo الحمد لله إلا وايي وعبد الكريم وايي نبي صلوات الله وسلامه عليه وكوايي سنة ديشي كتاب كالين وكوايي صحابة وكوايي تابعين وكوايي أتباع التابعين وكوايي علماء المذاهب شافعي أبو حنيفة مالك شافعي أحمد يغير كذا وكوايي ابن كثير بقى وحويا تقريرية وبنية وحكمل وحويا الحافظ العراقي بقى كمل الحافظ ابن رجب الحنبلي بقى كمل الحافظ شمس الدين الناصر الدمشقي بقى كمل الحافظ السيوطي بقى كمل أبي شامة كمل الإمام النووي بقى كمل سراج الدين عمر البلقيني بقى كمل الشيخ المعتقد أبي عبد الله المغربي بقى كمل الشيخ برهان الدين بن إبراهيم بقى كمل ابن تيمية آية كمل ابن حجر الهيثمي بقى كمل دمان علماء الإسلام كأردن ولا واحد ومن العلماء ودي وحويا احتفالك بالمولد النبوي مجرت ولا الصحابة ولا رسول الله صلى الله عليه وسلم بان ديدين ان كدان آيات القرآن كان ان وحويا ان كفهمين فليفرحوا ان كفهمين مولدك وان اسكت جاهل اي وحبال والله عذر داري لجهله واي هيا لو عذر داري بان لeenahay waan gartay waxa leedahay ninka aayada ka fahmi waayay illa mawlid la dhigo wajah bidcay sunna horta laba kelmadood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda maaha oo waxa weeyaan didaan maaha haddaad uga jeedo bidcada waxa weeyaan bidca sayi'a maaha ee waa sunno haddaad laakiin uga jeedo bidca mustahsana waa mustahaban ku marka mawlidku wuxuu noqonayaa dhinaca sunno ka noqonayaa dhinaca bidci waa bidcaha bidca mustahaba weeye sheekh ma su'aashan ku weydiinay waxay tahay mawlidka dadka qabanayay dad ilaahay u socda jira oo nabi jacayl iyo nabi ilaahay weyniintiisa iyo ku faraxiyo u socda jira marka niyada wanaagsan nabiga nabi ilaahay weyniintiisa ay u socdaan so kawar alxamdulilah horta camal kaste oo la samaynayo laba shardi baa loo shardiyaa inuu yahay camalkan ilaahay darti khaalis yahay macnaha shirki iyo riyaa iyo arrimahaas ku jira iyo inuu laga helo almutaabaca rasuulka in lagaga daydo camal kasta oo labadaa shardi laga waayo ama mid ka mida laga waayo oo waxba kama jiraan camalka wanaagsan ee la sameeyo niyadu ma wanaajiso laakiin waxaa la eegaa camalkan uu muwaafaqsan yahay sunnadii nabiga sallallahu alayhi wasallam nabigu ma sameeyay ayaa la eegaa ma sugan iyo shay sugan ma yahay iyo nabigu siduu u sameeyay ma loo sameeyay xataa shaygu asagoo banaan haddii wax lagu daro ayaa waxa la yiraahdaa waa bidco oo bidcada waxa la yiraahdaa laba nooc dhinacaas ka marka laga eegayo bidca idaafiya iyo bidca xaqiiqiya salahan salaada duhur afar ragcadood ragcad ayaad ku dartay إضافة قدرت مركوي وشيء زيادة مركز شيء واحد قدرنا لما أقرأ إن نبغى سمية لقربا كيفية سمية لقى سمية لو سمية لقربا الرمها نردنا وحل جواي مولد كلا جواي نبغى ما سميت حدا دليل كا نبغى سنين تو صامي بكرتون تنسون احتفال لأنه أن احتفال نوع كستوع نوع عني بودي معان يا نوع إلى هاي يا حوري دمي إنه وأن صومي قاعد شو عبادة إلهي وقدوا سبحانه وتعالى مركب على شيء ولا شيء قياس قادن كريم طلبات عبادة وحياة قياس كقلم معها عبادة وحياة العبادات مبناها التوقيف وتوقيف عبادة صادوا أنت مثلا كرتيد قياسنا مقل كرتاي. إمام السيوطي
halkan wuxuu ku leeyahay imaamu suyuuti wuxuu leeyahay waxaan u arkaa camalka mawliidka in dadku oo kulma iyo oo quraan akhriya oo akhbaarta ka sheekeeya kusoo aroortay nabiga sal slam siradiisa in marka aynan wax qaybid ah xasana iska tahay marka arrinta ka war dadkeenu intaa in ka badan umay sameeyaan quraan la akhriyo siira laga sheekeeyo siirada nabiga laga sheekeeyo iyo wax lamidka ahaa iyo sadaqa la bixiyo khayrkii unoo la isu keenay un bay yaan samaynaa bay leeyihin waan taamay warkaana suyuutuna waan arkaa xulay kitaab la yiraahdo xusn maqsad kitaabkaas uu ku sheegay risaalo kooban ah saddex arrimood ayuu ku dhisay kitaabka hadalka ibn xajar soomka ku saabsan oo ku tilmaamay inuu u helay takhriij mawlidka u helay cashuura taasoo soom iyo xaflad aan isqabanayo laba shay oo kala duwan yihiin ayuu ku bineeyey iyo war nin kale ibnu dixya uu leeyahay iyo xadiidka baatilka ama daciifka ee caqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda nubuwa saddexdaas uu ku dhisan yahay ta koowaad waa soom iyo ixtifaal oo laba shay oo la isqaadi kara ma aha wayna kala ballaaranta waxaa la yidhaahdaa waxaa shuruudda ka mid a daliilka inuu yahay sheegashada iyo daliilku an takuna dacwa muwaafiqan lidaliil dacwadu inay tahay mid waafaqsan daliilka way kala weyn tahay meesha waxaa yaala soom bes halkanna waxaa yaala ixtifaal oo noocyo kala duwan ah fasax baa la galaa maxaan ku idhaahdaa dhar cusub baa la qaataa waa la farxaa cuntooyin iyo umuro zaayida kulan baa la sameeyaa waxbaa la akriyaa waxyaalo fara badan buu kulmiyey tanna waa hal soom marka way kala weyn وقضب كلامات وحوح كل صي حديث كموضوع باطل كا علماء اسقوا في موضوع أما حديث ضعيف وباطل وياهي عبد الله بن محرم اللي يراه كجره وحياله حتى إن كان لوجت جينا حديث كدرت كم إذا هاي صابت لوجت جي لولا سكول يعني أرنت صدحنا وورك ابن دحية أنا ننكي لو نشوف إنه مظفر مركو أرنت سمين أيوه تجي كتابه اللي في كتاب كيادة وشيء عبد الكريم كدبنا العقب كسيي وحنا اللي يرى هذا لفت يسوع واضحة إنه هذا الشيء حتى وحدة شيء حديث شيء جاية صلاة مغربك إن لقابين كرام خلاصة مركل صور ريوه سيوطي ورقم ثلاثة كوخال ضمي قلك كوبات مركل بعضنا هو كل الصي مسائل كنوع عاص أي اعتمادي مركل وما بني على باطل فهو باطل وبالله توفيق. شعب الدين بان جعل هنا سواشا نصون iyo waa sax horta inta yar aan ka dhex galo xadiiska xaqiiqadu yiri waxa weeyaan waa xadiis daciif horta cid ku daciifsan garmaayo aan albani ahayn garmaayo halkan waxa ay yaala waa al-imam ibn hajar al-haytami wuxuu leeyahay tuhfat al-muhtaj fi sharh al-minhaj fi bab al-aqiq al-imam al-hafiz ibn hajar al-asqalani isalaftiisu wuxuu yiri inuu xadiisun hasan في فتح الجواد شرح الإرشاد بكلية سدا واجي وفتح الجواد بكلية وتسكك لبات صفحة السطح بقرية اللبية اللي حدن طبراني بسوري براس بسوري الإمام أحمد بن حنبل بسوري بيهقي بسوري دمان وحوية لما أصور دم بسوري عد وحوية ضعيف هذا حديث كم حضرتك ما حسن ما صحيح بقى وحسن وحديث حسن وعلماء وشاقين حديث حسن درجيس حسن تاوي عد وحويان وضعيفتين أنا قرن ما يو من الباني هاي يا كوش يا حسن ابن حجر بقى كوش ابن الحجر حديثك حديث سمتها بتاع ما كجوا أرنتا وكجوا دونتا إن شاء الله شاهد كلمة كجوا أمام السوان كجوا هو زوج جوابي كرو وحوي أنا محدث بيحي وما شاء الله هيك جوابي حديث هي وحسب تري هي قصة شهر واي حديث ورطة أنا وركيس وبضني هي معني سؤال أنس باوريي أن النبي صلى الله عليه وسلم أبقى عن نفسه بعد النبوة وحديث وكاوي لفظ حديث وكا ولما ما حكي عن صابته ما هاي وهي راهدين أن قبل إمام أحمد كوشري وصاصاري وهي ليه صابته مدارك يعرض حديثه وكور يجيا وعبد الله بن محرر العامري لا يراهدو وأن متروك الحديثة
waxaana la yidhaahaa athbit alcarsha uma anqush horta marka koowaad waxaad daysanayso sug kadibna qurqurxi iyo maaragtay yara xarar imaam axmed wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo cabdullaahi ninkaasu taraka annaasu xadiitha dadku way isaga tageen xadiidkiisa ونحن وركيس وحكى سوق الله الإمام يحيى بن معين وحولي ليس بثقة الإمام أبو زرع وحولي ضعيف الحديث الإمام أبو حاتم وحولي هي متروك الحديث مركل وحولي وكت المامي إنه يهي منكر الحديث بخاري وحولي منكر الحديث إن كان حديث حلقة ما سوق هذا دار القطني وحولي هل كان طريقه من حديث دار قطني وحويري متروك الحديث هذا ما وركي سوكا مجران أقواشا يا وركا وحا لقي هذا الأقواشا وحلا هذا أقوال علماء الجرح والتعديل الكاشف كتاب كأوليس ذهبي مجلد كلابات بقول أفرتني الشن هل كان صلى الله عليه وسلم بزار سلوك الوحولي تفرد به عبد الله بن محرر وهو ضعيف جدا جوزجاني وحولي هالك وانا دنطي بوليا امام النووي وحولي عبد الله بن محرر ضعيف متفق على ضعفه وانا لا اسكو وافقي ضعف قيسه قال الحفاظ ساس ولي حفاظ يا سيدا يري وان متروكه وركيس مجموع شرع مهذب ايو اسلا سيدا هاي هذا لبان جريب هذا الكيس والله انا ما جريب هي halka warkaas waa dhamaaday waxa ku yimid xadiidka warka laga yiri kaas waa ninka الإمام عبد الرزاق وحولي هي إنما ترك عبد الرزاق ابن معمر الصنعاني وحولي هي إنما تركوا عبد الله بن محرر لحال هذا الحديث من كاصوح إلى حديث كلية وحل لغبة يوركي سبب حديث كاسو إلى يبوليه ورت هذا هو هسكو وضن لبل ورت حديث كان كان دحقل إيه دقيسو ودقيسني بين توعب بين الشيء إمام أحمد يقول هذا أنت إلى بال مسلم يا حديث القراء كجوا لكن هذا منكر وحولي ورك ومنكر بوليه بيهقي لفتي سه يا وحوي أنا ودي سؤال من الحديث بعد ما بيهقي لفتي يا وحولي هي مركو حديث كان شيء سنن الكبرى أي روى عبد الله بن محرر في عقيقة النبي صلى الله عليه وسلم حديثا منكرا وحوك الشيء عقيقة النبي حديث منكرة ننكر يا عبد الله أيوري أنصار شاقني مركل وحويري أنصار شاقني مركل وحويري وقد روي من وجه آخر عن قتادة ومن وجه آخر عن أنس وليس بشيء مركل اسكدر درجة وكيمي وحلال وحوي هي ملا يوري مركل ورك النوع نو وحوير مركل هذا حديث باطل وحديث باطل لا يوري ذهبي ويمو وحوير أصغنا إمام الذهبي في شأن حديث عبد الله محرر الكيري من بلاياه أنه روى عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أقع عن نفسه بعدما بعث نبي بلايين كنيكا سورية وحاكم ذا نبي نسك حقيقي بعد النبوة ابن عبد الهادي أصلا وحولي هي مركو أصلا حديث كان شاقي وكتاب لي لها جزء مختصر وكوري كتل مامي أيوة أصلا وحول شاقي مما ليس له إسناد بالكلية أو له إسناد لكنه مركب باطل لا له ضعيف لا يعتمد عليه marka warka noocaas ninka daliil ka dhiganaya iyo diin ka dhiganaya saga u taala intaas lagu salaam insha Allah hada xadiiska shacbi kariim xadiiskaas ma wax waa xasan baatiri wax adilo kala haysa ku soo xadiiska horta duruq fara badan buu bixiyay sanadkiisa hal wadaadka uu sheegay aanu garan maayo magaciisa hadda aanu sheegin ninka ku jira ee uu leeyahay waxa asaas laga yiri garan maayo ma maqlaynin ninku ku hadlayo hebel buu iska leeyahay waa munkar buu yiri hebel waa munkar buu yiri hebel cid shay uu sheegayna ma jirto ogtahay xadiiska duruq fara badan buu ka yimi oo wax weeyaan axmed suuriyi dariiqo ku yimid xasan ka dhigishay ibn hajar wax weeyaan al-imam al-hafiz al-haythami wuxuu leeyahay in rijalahu rijalu sahih illa wahidan wa huwa thiqa xadiiska wuxuu leeyahay rijaashiisu waa rijaal wada saxiixa dhamaantood mid kaliya mooyee midkaasna waa nin thiqa buu leeyahay ابن حجر لفتيس وحول ليه إنه حديث حسن وحديث حسن حديث تقيم محل لغة الرابع إلا واحدة وكان سوا شافه
أيه يعني إن الرجال رجال صحيح علماء ذوي كل الليهين أو أيه صحيحين كواحد علماء قاربين الليهين أيه مid kaliya mooyaan buu leeyahay kaasna waa siqa cinda alculamaa waa siqo laakiin sida dhanka waxa weeyaan bukhaari iyo muslim waa xadiis waxa weeyaan ma aha rijaalu saxiixayn kama aha wax lagu bartaa waxa weeyaan mustalaxa lagu bartaa ibn xajar wuxuu leeyahay fi fath aljawaad sharh al-irshad wuxuu leeyahay inuu xadiisan xasan buu leeyahay waa xadiis xasana waa yahay حافظ هيثم wuxuu leeyahay عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم عاق عن نفسه بعد ما بعث النبي وايهي في الأوسط ورجال الطبراني رجال صحيح خلال الهيثم من جميل وهو ثقة ساسو شيغيا وإمام الحافظ الهيثمي وي marka ninkan uu ka hadlayo nin aan jirin buu leeyahay maadri waa munkar waa daciif إمام نووي بكسر هذا هذا نك حديث كسر ضعيف فلا قصة قليل إمام نووي هو روسيا هذه إلا سقلا فاد مذا كسر سؤالين أنا بقول شعب الكريم أنا بقول شعب الكريم حكم كمولد ولا تكون مسوحات لي وحاول دليلها آيات الله تبارك وتعالى وليها قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وحيث السنة الساعة مولد كمرة آيات تلو إدريس آيات داسي وحيث السنة الساعة إلا مولده والاحتفال آيات مية قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا علماء way kasoo istinbaadsadeen sujuudi baa kasoo istinbaadsaday way al-Qastalani baa kasoo istinbaadsaday oo kasoo dheegtay xadiiska oo dhex galay oo waxa weeyaan kala soo dhex baxay qul bifadli الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا يعني ثقة قاب اللي قابك ay ugu farxayaan nabiga sallallahu alayhi wa sallam ha ugu farxaan way لانه الرسول رحمة للعالمين بوها waxa weeyaan quraanka oo laga fasiray wax ka wanaagsan ma jiro ما شاء الله كواسطة وي ما شاء الله شعب الكريم آيات وحي فريسة وإن إلا مولده أو الاحتفال مي فريسة اسمه فريسة سجود ولا كفامية سجود ولا كفامية إني فريسة هذه إذا شغل سوشيال ميديا إن آيات أي فريسة إلا مولده ذاتك هذه آيادا dadka bini'aadamku waxay faraysaa in la mawliyo oo ihtifaal la dhigo ومع ذلك dadka aan aayadan ka fahmin in la mawlidayo ee diidan u qaatay aayadan inay tusaynin in la mawliyo dadka maxaa aragtaa jawaabta kulli waxa weeyaan danin muctabarayo caalimaayo diinta waxa weeyaan dhexdeeda ku muctabara ma wadiidayo oo cidiideeba waliba ilaa sheekhu waa igu raacayo cidka mu soo naqlin cidiiday kolka ninka daan aayadan quraankan aan waxa weeyaan aan ka fahmaynin falyafrahu aan ka fahmaynin muriidka waan iska tajaahilayo waxba loo cudur daariyo li jahlihi waa yahay loogu cudur daari baan leenahay waan gartay waxa leedahay ninka aayada ka fahmi waayay إلا مولد اللي هو جاهل إنك الديدي إن لقى فهمي إنك الديدي وإسك جاهل نك مولد إن آيات دالة اللي كفهم وهي آيات داس إسلام كان عن طلابه قادم وجاهل وهي هدو فهم لها أما وجلها والمفرعات مصمم لها أمر إلهي بكون كان سملا waxa uu uga tagay oo uu diiday yahay oo uga aamusay ama uu ayadaas wuxuu fahmay in lagu fareynin ilaahay inuu ayada ku amray in mawlid la sameeyo hadii uu u arko in mawlid lagu amrayo oo ilaahay ku soo dejiyo oo amar ay tahay uu sameyn lahaa marka waxa leedahay ninka aan ayada ka fahmin mawlid wajahi ama ninka wax weyn isaga aan maskaxdiisa aysan ku soo dhicin وعادي لكن إنك جديدة فليفرحوا كقيدة كي جات فرحات كي جاتو مركلية لا فرحوا إنك هذا جاهلة مركبة. وجاهلك يعني فرحات وحين قرطة فرحوا. أيه وانكم بدي أسوأ شعب الكريم وكنت وارد. لكن شيخ أحمد وهل مت ما شعلان له هل مت. وذاك الكلام الدين شعل هاي صح. هل مت ما شعلان لها واحد شعلان لها. يعني قف واحد كستا waxa weeyaan inuu min tilqaay nafsihi uu khafeena maaha
inuu waxa weeyaan waxaan jirin uu iska idhaahda maaha bidcadu inay sunna iyo makruuha iyo waajiba inta aynay tahay cid diiday ama taqsiimu bidca cid diiday may jirtaa horta bal in su'aasha aad weydiiso markii horena waa uu ka cararay ayaan jeclaan lahaa ayuu weydiinayaan dimaha Shacabdi Kariim Sheekh Ahmed su'aashan weydiinaya waxay tahay sheekha su'aashan weydiiyay lafteeda sheekha waxaan weydiiyey Shacabdi Kariim aayadaas saddexda aayad ama labada aayadood ee xadiisku soo daliishaday ma waxay tusinayaan in la mawlido xaawli si guud waxay tusinayaan in la mawlido waxaan ku yiri cidda aayadda ka fahmi weyda isla markaana ka tagta in lagu fariyo mawlid maxaad aragtaa waa jahliin adiga in la mawliyo iyada oo aan munkarka kale la samaynaynin magada arka munkaraadka kale sheegaysa haddii laga daayo والله horta waa arrin la yaab leh nin baa laga sheegay guriga wax walba laga maqlay walaad ka wax walba laga maqlay arabtuna waxay yiraahdaan ish rajaban tara ajaban lix boqol sano wixii ka horeeyay wax sheegay oo mawliday ma jiraan marka warka Cabdi Kariim ma kala qaado waa juhal weeyaan macnana male intaas aan nuxurku ku soo ururaya ama aayadan iyo daliilkeeda iyo aayada kale ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin يقول بفضله وبرحمته فبذلك فليفرح لا أدو أسفسريان رحمة نبي الله وحكوت لنا ورحمة هاي وحل الله صدر الدين يا رحمة فضله وقرآنك يا محانك برا سنة أما وحل يرى هذا جودهان إسلامك أي آياتك الله يسا قرآنك ما شاء أسفسر أيوه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء رسوله marka hanuunkan iyo raxmadan laga hadlaya ilaahay kitaabkiisa ayaa laga hadlaya iyo rasuulkii uu soo diray laakiin mawlid laga ma hadlayo mana qosayso waliba bitahdid aayada wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin irsal iyo waxay ka hadlaysaa bi'say ka hadlaysaa haday daliil ka dhiganayaan inay markii la soo diray iyo arinta mawlidan bay ahayd say aad daliil nooc ma u ekaato laakiin hadda waa aayad la qasbayo قرآن لقصبيو هوذا لغو فسريو أيوم بيوم وقتها لبدا آيات يعني ابن عباس با ولا وحويان ابن عباس با عليه رحمة والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ما جاهل با يسوق ابن عباس وحكو فسريا آيات مركو فسريو أبو سعيد الخدري هي غير كودبة إن لو جيد الرحمة دانو آي تهي قرآنك هي إسلامك كو فسريا إلا يا إسلامك يا قرآنك إلا رحمة نقل هوريا لا تفسير باصو صاريا ابن عساكر باصو صاريا ابن عباس ولا قصو صاريا رضي الله عنه ما انه يقول بفضل الله وبرحمته قال النبي صلى الله عليه وسلم وعن منهج لابن الجوزي صفحه استديو صدن ايا waxa weeyaan ku sheegaya sidoo kale al-imam as-suyudi ayaa wuxuu leeyahay akhraj abu shaykh an ibn abbas radiyallahu anhuma fi al-ayah qala fadlullah al-ilm wa rahmatuhu muhammad sallallahu alayhi wa sallam qala allah ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ألوسي آية تفسير كيسا كل شيء روح المعاني كون الرحمة في الآية هي النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لي هي كل كواح عندها عطين كلام النبي يقول رحمة يعني سكوتي بني بان مالين هي قرآن هو رحمة الله ويقولون تحت مركع النبي إلهي ورحمة آية دانا هذه المفسرين والمفسرين تا نباس المفسرين شعب أحمد إن لو فرحوا النبي سو مولد وقيل ما نقرأ فرحي بود يا الإسرائيل سو كمل ما نقرأ ما هذا تحديد نبي الدين هي سنة ما يسترم بوجت جاي ومضى شيء والبنا وشيء وبراي صلوا كما رأيتم من أصلي خذوا عني مناسككم ساس الدين تقصوا النبي قال لك قاعدني لكن دين باطنية ده شيء أمة الدين لو ما ده يكره دين لو ما نقان كرته وحين النبي كسبنا إمام مالك وحويري اليوم أكملت لكم دينكم أيضا مركو كهل ليهي قفك يرى هذا النبي صلى الله وسلم عليه وحبو كتغ وارنتا بوكتغي رسولك وحوكته فقد زعم أن رسول صلى الله عليه وسلم خان الرسالة والله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي
ilaahay saas uu leeyahay diintu waa diin dhammaystiran rasuulkuna ummadda waa u caddeeyey wixii uu caddeeyeyna mawliid iyo arrimaha noocan iyo bidcu ka mid ma ahayn sidaa darteed waa iska lugooyo iyo jaahwareer iyo dariiq khaldan in la maro mar kale wuxuu yidhi ninbaa wuxuu ku yidhi xagabaan ka xidhaa xajka markaasuu ku yidhi waxaa tagtaa meesha la yidhahdo Dulxulayfa tag kadibna wuxuu ku yidhi maya waxaan rabaa inaan qabriga nabiga agtiisa ka xidho markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan kaaga baqayaa fitno markaasuu yidhi fitnadu maxay tahay in yar amyaal ama xoogaa ama yar kordhinaya kilomitirka marka maxaa fitnadu ka imanaysaa markaasuu wuxuu ku yidhi fitnada ka weyn maxay tahay inaad isu aragto fadli iyo arrin aysan gaarin nebigu salawatullahi wasallam iyo saxaabadiisu inaad gaadhay mar kale Saciid ibn Musayyab ayaa wuxuu arkay xilliga nahyiga isagoo tukanayo salaad tukanaya markaasuu ka reebay xilligan uu tukanayo markaasuu wuxuu ku yidhi yucadibuna allahu cala salaa ilaahay ma wuxuu ku cadaabayaa salaada markaasuu maya wuxuu ku cadaabayaa alle على خلاف السنة سنة يان لخلاف يان لغو تمنن هل الراعو بدعا هلغا تغان تاغنا انو آياتها نما قصيان نبي يقول رحمد ويا صح قرآن رحمد ويا صح لكن موليد إن لو دليشو أصل كمالة وح أصلا كمالة مسألة الله التوفيق شيخ أحمد waxaan jeclahay su'aalihii kulli marka dhamaadeen kulli xagaaga ahaa iyo aad weydiin karaysid haddii waxa weeye laba eray qof kastaba waxa weeyaan oo dambeeya la siiyo laba mirir iyo laba mirir la siiyo aad bay u fiicnaan lahayd sax weeye saasaan sameynaa gabagabadii guntii dadka maxaad odhan lahayd Sheekh Cabdikariim ku soo dhaw hal su'aal baan iga hadhay haddii Cabdikariim ka jawaabi karo aniga laftayda hal su'aal bay hadhay aniga laftaydu waxaad ii sheegtaa waxa sheegtay qof aliyo qofkii mawliidka sameeyaa inuu bidci yahay waxaan ku soo naqilay dhammaan culamaa إسلام خاصة الإمام السيوطي الإمام الجوزي الإمام الحافظ بن حجر العسقلاني الإمام الخطيب الإمام بن عساكر الحافظ السخاوي وحقوق يعني الحافظ القسطلاني دمار علماء بدعيين ميهين أهل البدع الشياطين ميهين يا أحمد سؤال الوجه حال ولقفك موليد كسنياي ما قف أهل البدع على أورتا موليد وحنا شايفين إنه بدعية هاي إنه بدعية هاي بانتر معناي لكن ما أنا أوران حونك عدي سماي سوا حونك كل ما ينام بحين وكمان هذلين با مركا وافتراها إيو وحيالي عبد الكريم وكل يرنيه وكسر بلا النبي صلى الله عليه وسلم عليه يراه مولد بسنيه وعلماء سوى المريي صحابة سوى مريي ابن تيمية وكسورية مصدر يميل له شيء واي واتي إنه أنا يقول ضرب ويقول شيء بين أنا أوران أيوب ماشي تعالى جوابته نص نقنيا تيمية أنا بكوسو نقلي الصراط المستقيم بكتة على عن قنصة إنه وحوي يعني وحيابها هذا كويسون كدينيا ما تصون نقلي تيمية أنا ما صون نقلي هذا ninkii daliil u raadiyay bidco oo culaba oo ku sameeyay sida waa nin ku qaldamay la'alla inuu ka toobad keeno isaga tagayna waa suuragal weey waayo dad badan baa la arkay bidc iyo khuraafaad iyo waxyaalaha weyn intay galanay isaga toobad keenaan ilaahay baana subxaanahu wa ta'aala khaatimada iyo cidul waxay ku dambeysay garanayo og suyuuti muxuu yahay arrimaha noocan hebel muxuu yahay macna samayn maysa laakiin waxa laga hadlayaa maxay yihiin weeye waxa macnaha samaynaya weeye ما سنة هي الشيخ هذا ودي سؤال سوف ودي الشيخ عبد الكريم سؤال ودي كده كبير الشيخ عبد الكريم سؤال شان ويدي لها وقت ما يسوي حاجه هاي halka ibn taymiya ku baneeyo ku yiri mawlidku waa mustahab naqligan bal wadaagto wali akhiro نقل آخر أنا كو أخرنا يهدي لا وهي محو يري ابن تيمية وحو كل هي في اقتضاء الصراط المستقيم صفحة الله بقول يلح ذن وحلية وكذلك ما يحدثه بعض الناس إما مضاهاة للنصارى في ميلاد عيسى عليه السلام وإما محبة للنبي صلى الله عليه وسلم وتعظيما له والله يثيبهم على هذه المحبة والاجتهاد ليه وابن تيمية في اقتضاء الصراط المستقيم إلهي وكأبالنا يا وحى محبة الرسول صلى الله عليه وسلم
درادي أي أسميين بوليه سيدو كله خلاصة الكلام وحويا الشيخ عبد الله بن الشيخ أبي بكر بن سالم الشافعي ما ويدين أنا سؤال ما قصير شات كله نقل بس أنك ويدي نقل ابن تيمية سيدو كله ما سؤال اقتضاء الصراط المستقيم كله هي تعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعليمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. marka ma tacdiimka iyo weynaynta nabiga la iska ajar siinaya buu yiri mise mawlid ba mustahab oo banaan la ajir la iska siinaya buu yiri kee labada qowl laasimka iyo marzuumku ma kala faaruqaan adu waxa leedahay iska taa ajar in laga siiyo wad ku dambaabeysaa baad leedahay sheekhaga ibn taymiyana wuxuu leeyahay ajar baa laga siirayaa fara badan ibn taymiya abdikariim waxa qorka akhriday waxa ku sugan ibn taymiya inuu leeyahay waxa la sameeyo mawlidka waa laba nooc midun إن مضاهاة للنصارى الله سمعنا أيه وهذا الكي أنا رأي وصل نقلنا وشيء هذا الكاتشكت هذا أخذه بكجرته هي هذا الكي كلاها صحابه أولها إذا كان أهل الصليب اتخذوا مولد النبي عيدا